bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada warka janaalkeena runta wararka qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona ruushka oo ku dhawaaqay askarta kaga geeriyooday dagaalka ka socda wadanka Ukraine. qaramada midoobay oo ka dalbatay ruushka in ciidamadeeda ay kala baxdo wadankaasi. Roman Abramovich oo sheegay inuu qorsheynayo inuu iibiyo kooxdiisa. Ukraine iyo ruushka oo markan dagaalkooda ay kusoo biireen ciidamo muslimiin ah. Soomaaliya oo taageertay dhinac ka mid ah dagaalka ruushka iyo Ukraine. Ruushka oo ku dhawaaqay hadal cabsi geliyay dunida oo ku saabsan nuclear-ka. qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena runta idinkugu soo gudbin doonaa. haddaba daawade haddii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala aan ku bilaawo. ruushka ayaa ku dhawaaqay hadal cabsi geliyay dunida oo idil. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in haddii uu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqon doono mid la isku adeegsado hubka nuclear-ka laguna hooban doono. hadalkaani oo warisay wakaalada wararka ee RIA ayaa yimid kadib markii maalin uun kadib Sergey Lavrov uu ka qayb qaatay shirka hubka dhigista Geneva ee uga qayb galay habka fogaan aragga ah, ayaana sheegay in dalka Ukraine uu Ruushia uu ku duushay toddobaadkii tagay ee raadinayso hubka nuclear-ka ah. Lavrov ma bixin wax cadeemo ah marka laga reebo in uu yiri Ukraine waxay weli haysataa teknoolojiyadda nuclear-ka, isagoona tilmaamay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ciidamada Ruushka ay noqon doonaan kuwa horumar wanaagsan ay sameyn doonaan. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan dhul iyo cir ah iyadoona dhibaato badan ay dhalisay dagaalkaasi. midowga Yurub ayaana si weyn u cambaareeyay tallaabadan ayaa waxa uu jawaab ka siinaya dalalka reer galbeedka oo xayiraad dhaqaale oo xoogan saaray Ruushka, sidoo kalena Ukraine ay siisay gargaar hub ah iyo sidoo kale mid bini'aadanimo. tanina waxay ka dhigan tahay in ay aad dhibaato badan ay u dhalin karto. dowladda Mareykanka ayaa talaadadii ku dhawaaqday in hawadeeda ay ka mamnuucday dhammaanba duulimaadyada Ruushka kadib markii tallaabo taasi la mid ah ay qaadeen midowga Yurub iyo Canada. madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa axadii waxa uu heegan geliyay ciidamadiisa nuclear-ka, taasi oo cabsi ku abuurtay dunida sarana u qaaday xiisada uu hogaamin karto dagaalka nuclear-ka ah. sida ay sheegayaan daraasadaha caalamiga ah, Russia ayaa haysata hubka nuclear-ka ugu badan ee caalamka, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 6.255 milyan oo madaxa, halka Mareykanka uu haysto 5.550. waxaana xiga China, France oo kala haysta 350 iyo 290. sidaasi ayayna u kala horeeyaan. dunida ayaana hadal haysa wax waliba sida ay isku bedeli karaan. dhinaca kalena daawadayaal, milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaa waxa uu shaaciyay inuu gebi ahaanba uu iibin doono kooxdaasi. bilyaneerka u dhashay wadanka Ruushka Abramovich ayaa xaqiijiyay inuu daneynayo inuu iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, taasi oo kamid ah kooxaha sare ee ka dheela horyaalka Ingiriiska. waxa uu ballan qaaday in lacagta halkaasi ka soo baxdo uu ugu deeqi doono si loogu caawiyo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dagaalka Ukraine. tanina waxay noqonaysaa hadal kale oo dunida ka yaabinayo. bayaankani oo lagu shaaciyay website-ka kooxda Chelsea ayaa ganacsada Abramovich waxa uu ku sheegay in ay ahaayeen dhibaatooyin kala duwan. maalqabeenka u dhashay wadanka Ruushka ayaa sheegay inuusan weydiisan doonin deynta ka maqan in la bixiyo. arrintaani waxa ay daba socotaa cadaadis caalami ah oo cunaqabateyn ah oo lagu soo rogay maalqabeenada Ruushka ee ku aadan kuwa aadka ugu dhadhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. maalqabeenka u dhashay wadanka Switzerland ee lagu magacaabo Henry Wezi ayaa goorsii horeysa waxa uu warbaahinta Switzerland ka sheegay in uu ka mid yahay bilyaneerada la siin lahaa fursadda ay kooxdaasi ku iibsan lahaayeen. Wezi iyo Abramovich ayaa doonaya inay Chelsea si degdeg ah u kala iibsadaan. tanina waxay u dhigantaa hadda Abramovich inuu kaalmooyin bini'aadanimo u geynayo wadanka Ukraine. bilyaneero kale ayaa tartan xoogan ugu jira in ay iibsadaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Abramovich oo 55 jir ah ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu xiriir adag uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, arrintaasi oo gaashaanka u duruuray.
waxaana uu sheegay in dhammaanba khasaaraha ka dhashay wadanka Ukraine uu aad uga xun yahay Abramovich. tanina waxay noqonaysaa mid ay dunida idil ay hadal hayn doonto. dhanka kalena daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya wadanka Ukraine, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 498 askari oo Russian ah lagu dilay dalka Ukraine, 1597 kalena lagu dhaawacay. waana warbixintii ugu horeysay ee khasaaraha kasoo gaarta Moscow tan iyo markii ay ku duulaanka ay ku qaadeen 24 Febraayo. afyeenka wasaaradda gaashaandhigga Igor Krilovishki ayaa Arbacadii sidoo kale diiday wararka ku saabsan khasaaraha aan la soo koobi karin ee ciidamada Ruushka uu ku tilmaamay in xog been abuur ah, waxaana uu xaqiijiyay in qoysaska dadka la dilay ay heli doonaan dhammaanba gargaar loo baahan yahay. Ukraine ayaa sheegtay in tirada askarta Ruushyaanka ah ee la dilay ay aad uga badan tahay tan Moscow, iyadoona taasi u muuqanayso mid saameyn badan dhalin karta. Konashevsky ayaa waxa uu sheegay in askartan ay ahaayeen kuwa u diyaarsanaa dagaalka, isla markaana Ukraine ay haatan ay u diyaarsan tahay inay ka hortagto wax waliba oo caqabadaha soo gaari kara. hase ahaatee madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa horey waxa uu si cad u sheegay in dalka Ruushka uu diyaar u yahay inuu baabi'iyo wadanka Ukraine. hase ahaatee dhibaatooyinka kala duwan ee haatan jira ayaa waxay u muuqan karaan kuwo saameyn badan dunida ku yeelanaysa. dhinaca kalena daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Ukraine haddii aan eegnana, qaramada midoobay ayaa waxa ay Ruushka ka dalbatay inay bixiso ciidamadeeda. kulanka guud ee qaramada midoobay ayaa maanta lagu cambaareeyay qaraarka laga soo saarayo duulaanka Ruushka, waxaana ay ka dalbadeen in Ruushka ciidamadooda si dhaqsi ah ugala baxaan Ukraine. qaramada midoobay ayaa waxaa taageeray 141 wadan oo kamid ah 193 wadan oo xubnaha qaramada midoobay kamid ah. qaramada midoobay ayaana waxay hore u sheegtay in ay sii socdaan dagaalada Ruushka dhibaato badan ay dhalin karaan. dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid saameyn badan dadka shacabka ah uu ku yeeshay, iyadoona duqa magaalada la yiraahdo Kharkiv uu sheegay in Ruushka waxyeelo culus uu u geystay bulshada, laakiin waxa uu wacd ku maray in magaalada aysan marnaba gacanta u geli doonin duulaanka Vladimir Putin. sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhibaatada shacabka soo gaaraysa ay tahay mid markasta dowladdu ayna u dulqaadan doonin. ciidamo muslimiin ah ayaana ka mid noqday dagaalka ka soconaya wadankaasi sida wararku ay sheegayaan. maalintii 8aad ayaa waxaa socda dagaalka cirka iyo dhulka iyo badda iyo hawada oo Ruushka uu ku qaaday wadanka dariska la ah Ukraine. ciidamada muslimiinta ayaana ku biiray dagaalkaasi. cutubyo ka tirsan milatariga gobolka muslimiinta ee degan yihiin ee Jerifa ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoona gacan siinaya ciidanka Ruushka ee gudaha u galay wadanka Ukraine. dhibaato kale ayaana halkaasi ka jirto. guud ahaan daawadayaal warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena runta wararka saaxiibayaal waanaga